قف عن شقين بنا هاي وحنا هاي قف وحبرتي هير كام على دا رنتينا لأن يلا ساس وبدنيهين وأنا سببت كنتي إن لأن يرى بدن إدلك كيا عن بضاح سكوب يميان لأن يرى ذا وجب بدن أي وقت كان وجه هاي الشقلة عن إيج أو وتشهد هذا مستركا مدحون حسن شيخ محمود أي شلي كل واقعي هندسها شق أبور قرن إيه هندسها قرن إيه لأن يرى ذا الصوماليات تاسي أو رجاء إفعال بدن كأبورتي لأن يرى ذا الصوماليات كود وحبرتي إيه أنا شقه يسن وحين الشيخين لأن يرى ذا سي الله هذا الشبل إن أرين كاسي أي سور وين يان أين يرين يسو إن لا أركو لأن يرى ذلك كتهريب يسو iyo kuwa liddi ku ah amniga dalka waxaan rabaa inaan raayi ka cabiro arintan madaxweyne xasan sheekh maxamed kale waajay ee ah in sharciyada shaqo abuur ay xaq dhalinyarada ah runtii waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah marka la eego xaaladaha iyo waqtiga lagu jiro duruufaha dalku wajahayo dhalinyarada xaaladaha ay ku sugan yihiin marka la eego waana arin runtii muujinaysa mas'uuliyad hadii arintaas madaxweynuhu ka dhabeeyo oo uu tilaabo qaado hadda waxa joogta hindisay joogta oo waa arin madaxweynuhu ka dhawaajay لكن waxay u baahan tahay ficil iyo tilaabo arintaas waxaan is leeyahay waa arin mas'uuliyad qaran hadii madaxweynuhu arintaa ka dhabeeyo waa arin aad iyo aad wanaagsan ma shaqeeyo qof aan shaqeyn baanahay madaxweynaha la doortay barnaamijku ku dhawaaqay oo ah in dhalinyarada shaqo abuur fiican loo sameeyo barnaamijkaas waan soo dhaweeyna hadii aan nahay dhalinyarada gobolka banaadir ku nool aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaana leenahay madaxweynaha inuu kaga dhabeeyo arintaas oo afka wax kasta waa laga dhigi karaa ficil loo bedelo maadaama dhalinyaradu ay tahay lafdhabarta ummadda soomaaliyeed tahayna tirada ugu badan ee muxuu ahaayey bulshada soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay marka haddii la rabo waddanka siyaasaddiisu inay fadhiisato in dhalinyarada shaqo abuur fiican loo sameeyo haddii ay dhalinyarada shaqo fiican ay helaan waxay u badan tahay 99% waddanka inay ka qayb qaataan muxuu ahaa dhismihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxyaabo fara badan oo kaleeta aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa mashruuca shaqo abuurka qaran waa mashruuc aad u faa'iido badan sidaa wada ognahay populationka soomaaliya 77% waa dhalinyaro waxaa muhiima in dhalinyaradaasi ay helaan shaqo waxay ka qayb qaadanaysaa security-ga guud ee waddanka waxaa kaloo jira 11,000 oo dhalinyaro ah oo sanad kasta jaamacadaha kasoo qalin jabiya gebi ahaanba waa shaqo la'aan tiro aad u yar ayaa laga yaabaa inay shaqo yeesho wax ka yar 5% shaqo abuurka dhalinyaradu waa tiir aad muhiim u ah bulshadana muhiim uga ah reeraha ay ka soo toosaan subax kastaana muhiim u ah in ay ku celiyaan wax ay maalinka ay soo shaqeeyaan mashruuca shaqo abuurkana waxuu wax weyn ka tari doonaa dhaqaalaha waddanka waana waxyaabaha ugu muhiimsan dhalinyarada dib dhaqaale u kobcin loogu sameyn karo waana arrin aad iyo aad fursad ugu ah dhammaan ummadda soomaaliyeed haddii laga dhabeeyo mashruucaas oo muhiimadda koowaad ay saaraan maamulka cusub ee hadda talada la wareegay aniga ku hadlayo magaca dhalinyarada soomaaliyeed runtii su-aasha may wadanaysa waa maadsan tahay shaqo abuurka dhalinyarada soomaaliyeed oo madaxweynaha uu ku dhawaaqay inuu u sameeyo ummadda soomaaliyeed khaasatan gaar ahaan dhalinyarada soomaaliyeed ku dhaqan gobolka banaadir magaalada muqdisho caasimada soomaaliya sidaan ognahay dhalinyarada soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro mataqaanaa gobolka banaadir inta joogto qaarna mataqaanaa ma shaqeeyaan qaarna way shaqeeyaan nambarka hadda la sheegaya la estimate gareeyey total ahaan inay gaarayaan 70 inaysan wax shaqo aysan haysan oo ay guryooda ay fadhiyaan taasina ay sababtay shaqo la'aanta ka jirta waddanka ka jirto madaxweynahana wuxuu soo jeediyey in mataqaanaa loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo arrinkaasina waa arrin aad u wanaagsan arrinta madaxweynaha uu ka hadlay oo ku saabsan in loo sameynayo dhalinyarta shaqo la'aanta shaqo abuur aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay waxaa muhiima wax in la dhaho iska fuudahay hadal qofku yidhaahdo laakiin waxa asala wixii in laga dhabeeyo oo tanfiid loo fuliyo oo la fuliyo wixii marka wax la yidhi oo madaxweyne uu yidhi waan soo aragnay oon shaqaynin oo badan waxaan madaxweynahaasi naxariis ugu codsanaynaa arrintaas inuu fuliyo
oo talaabada koobaad uu ka dhigo inuu dhalinyarta badaha ku dhimanaya shaqo la'aanta ah dhibaatooyinka badan ay soo wajahayaan oo u bixi dalka ah dadkii mustaqbalka dalka inay ka shaqayn lahaayeen iyo wax u qaban lahaayeen ah inuu shaqo abuur u sameeyo moral support in loo sameeyo dhalinyarta ayaan codsanaynaa. arrinkan shaqo abuurka ah ee loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah mid ay si aad u soo dhaweeyeen dhalinta Soomaaliyeed maadaama bulshada ay ka yihiin 75% madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ka sugayaan hirgelinta iyo ka dhawaynta mashruucaasi. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.